انجنير محمد حسين روبلي او تدبا ايه كنتان سنة جرعه ايا لو مقعابي حيل كالريز الوزراع عصوب ايه سوماليا او بنانا انكا بدن مد كنتان عشاء كدي مركي حيل بانا دا قولها الشعب كاي سيلا مفلانا كالسوني دي كالاللابتين ريز الوزاري هوري ايه سوماليا حسن علي قيري ايا حكومة دي اوهو قاميني يي انجنير روبلي ريز الوزراع عصوب وحاسيدو كالالاسو مقعابي ساعدة كدب مركي هشيس لغا قاري نوع دون رشا ايه دالك كدح دون تدامات كسند كان iya billow galaba kun koob iyo labaatanka waxaana horyaala caqabado waaweyn oo isugu jira xasilooni darro siyaasadeed mid amni dhaqaale xumo laga dhaxlay cudurka COVID-19 iyo kalsoonida saamilayda siyaasadda oo burburtay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu hoggaamin doonaa dowlad muddo xileedkeeda uu ka dhimay yahay in ka yar 150 maalmood isla markaana wajahaysa caqabado waaweyn oo laga cabsii qabo inay is hor istaagaan qorshayaal badan Ambassador Abdirahman Dinari oo ka tirsan siyaasiyiinta Muqdisho ayaa ka hadlay aragtidiisa ku aadan caqabadaha uu wajahayo ra'iisul wasaaraha cusub iyo sidoo kale aragtida uu ka qabo natiijadii ka soo baxday shirkii magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyay dabcan caqabado waa jirayaan markuu qoreeyso u hambalyeyna waxaan Ilaahay uga baryaa in uu ku guuleysto mas'uuliyadan culus ee loo magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa horyaal oo iyaduna ay tahay in laga run sheego caqabado fara badan oo culus waxayna ay tahay waqtiga oo aad ciriiri ugu ah sideedana ra'iisul wasaarahan wax loo qabtay waxa waaye inuu hirgeliyo doorasho dalka uu ka hirgeliyo heshiis waa la gaaray maamulada iyo way gaareen heshiis maxaan ku yiraahdaa dowladda federaalka waa tallaabo horey loo qaaday laakiin waxa loo baahan yahay in uu wax ka qabto waa doorashada wuxuuna wax uga qaban karaa in ra'iisul wasaaraha cusub uu soo xusho dad technocrata ama farsamayaqaana waaye arag ah shaqooyinkan horey usoo qabtay oo gaarsiin kara dalka gaarsiin kara doorasho xor ah oo xor ah markaan leeyahay doorasho ugu yaraan dadku ay yeeshaan matalaad ra'iisul wasaaruhu waqtigu aad ugu gaaban yahay 4 iyo 40 filaya waqtiga hadda la qabtay November markuu ugu horeysana waxaan kula talin lahaa in uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu u soo magacaabo golaha wasiirada uuna xusho isla markaasi si ay ugu yaraan ugu qancaan qaybaha kala duwan ay mucaaradu qayb u ka xusho qayb dadka muxaafidka uu isagu markaasi isleeyo uu kula shaqayn karaan ugu yaraan ay noqdaan dad la shaqayn karo oo gaarsiin kara dalka doorashadaasi lagu ballamay inay bilaabato November oo baarlamaanka kadibna loogu gudbo aqalka sare looguna sii gudbo doorashada madaxweynaha Saciid Jaamac Qorsheyl oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay Soomaaliya ayaa dhankiisa qaba aragti ku aadan in maadaama muddo xileedka dowladda uu aad u yar yahay haddana ay habboon tahay in waqti la siiyo ra'iisul wasaaraha cusub aad waxaan runtii aan u arkay ee magacaabista uu magacaabay ra'iisul wasaaraha waqtigii loo baahnaa inuu magacaabay taasoo ka wado mas-uuliyiintii kale oo isla joogtay is wada afgarteen inuu markaa ku soo yiraaho waa magacaabay iyagu kulood xamar wada joogaan waan filayay kulli siyaasaddu inay noqonaysaan inay iyaguna goobjoog ka ahaadaan ama dareenkoodu uu siinayo inay aqbaltu yihiin ama maanta haddii la magacaabo meesha ku qaadan lahayd 3 bilood 6 bilood inay isbartaan inay maanta iswaad arkaan isbartaan tan kaleeto waa nin aqoon yahana oo dibadda ka yimid sidaan wararka ku hayo hawl culus baa hor taalla laakiin ummadda Soomaaliyeed kulligood waxaan leeyahay maanta xalala shaqeeyo ninkastoo yimaada maalinta uu yimaado dadku bilaabanaysaa imtixaan sida qofka bini'aadamka marka la yiraaho maalinta tii aakhira ay timaado ayaa imtixaan u bilaabanaya baa ninka Soomaaliga maalintu mas-uul noqdaa madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama guddoomiye baarlamaan ama mas-uuliyiinta kaleba imtixaan aduun maalintaas u bilaabanaya anigu waxaan ku talin lahaa bal hadda in la tijaabiyo in laga warsigo in lala shaqeeyo barnaamijkiisana soo hormariyo oo baarlamaanka marka horgeeyo xukuumadiisa iyo kulli Maxamed Xuseen Roble ayaa inkastoo muddo xileedkiisa uu dhow yahay xilligan la soo magacaabay haddana waxaa horyaala xaalada adag oo u baahan in qabashadeeda si qoto dheer looga taxadaro maadaama muddada xilhayntiisu ay aad u yar tahay Umar Maxamed Soomaan Universal TV Muqdisho